Assalamu alaikum. Xayira idin sugayaa ta ka soo galaysaan. Waxaan sugaa dadka intay ka soo galaayaan insha Allah. Awana computerka inaan ka wadaago hadii Ilaahay idmo. Hi, assalamu alaikum. Selay hi. About maybe like 5 minutes. Shan daqiqo, like saddex laba daqiqo camal. Aan sugeynaa dadka inshaallah. Wax yar intay ka imaanayaan hadii ilaahay idmo, okay? Waalaikum salaam, ayaan xasan abaayo. Thank you, welcome. Shukri bare, Abdirashid, soo dhawaada. Dadka cabaar wax yar sugeynaa insha Allah xoogaa intay dadka ay ka soo badanayaan hadii Ilaahay idmo insha Allah haye shaam iyo buufis ka farxiyo dhahay walaal. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zakariye soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum. Waa kaa qaade Sacdi Abaayo Siman Cadey, thank you. Soo dhawaada guys. Fartuun Awil Ayaan Xasan, soo dhawaada kulligiin insha Allah. Share so people can see insha Allah. Qofkii soo galowba la sii wadaag dadka kaleeto. And thank you abu, waa ku mahadsantahay sugidda isugayseen. Yes, good news. Marka waa iska bilaabaa insha Allah, like maybe like 2 more minutes, laba daqiiqad ebes halaysiiyo. Waa bilaabaa hadii Ilaahay idmo. Thank you. And qorsho soo dhawow Abaayo, Firdows soo dhawow. Waxaan rabaa inaan sheego insha Allah xalayto markaan videoga sameynayo waa taa idin dhahay. Laba cases badan ayaa furan, laakiin caseka ugu adag waa caseka Hawaii ka jira, waa taa xalay iri. Marka muxuu ahayto judge Hawaii joogo ayaa istaajiyey oo xakameeyey travel banki Muslim ban la dhahaa, and sababtoo ah dadka muslimka ayuu target gareynayaa. Marka wataa xala iri caseska way kala duwan yihiin. Waxaana ugu adag oo muxuu ahayto ugu fiican waa Seattle Washington caseskeeda ugu fiicnaa markii hore, waa tii ayaga ay blog gareeyeen. Marka inuu dhaqan galo ayay ahayd barito, caawa midnight markay tahay Eastern time, inuu dhaqan galo ayay ahayd. Adiga muddo hadda dhowr saacadood wax yar ay ka dhiman tahay inuu dhaqan galo ayay ahayd. Marka Ilaahay qadartiis waatay Hawaii ay buuxisay, ay buuxsatay caseka, they filed it, muxuu ahayto federal court ayay ka buuxsadeen. Markay ka buuxsadeen kabacdi, maantayto galabtii ayaa la gaaray muxuu ahayto go-aanka. Waxyaabihii uu yiri oo loo isticmaalay in go-aanka la gaarana waxaa ka mid ahaa hadallo uu hadda ka hor yiri markuu madaxweynaha 2015-kii uu isa soo sharaxayay, markuu dhahayay muxuu ahayta total and complete shutdown of Muslims that arriving in the United States. Hadalkaas ayaa mid ka mid ahaa hadalladii
ay isticmaaleen maxkamaddu isticmaashay. Waxaa kaloo ka mid a nin kaloo asnaa Rudy Julianias oo Fox laga wareysanayo wuxuu yiri Donald Trump wuu isoo wacay oo wuxuu yiri Muslim ban ayaan sameeyey intaa commission isku dad urur intaa isku soo aadisid waxaa ii soo samaysaa sidii aan legal uga dhigi lahaa. Hadalkaasu wuxuu ka yiri newska Fox News. Marka hadalkii asaga ahaa ayaa maanta tacarqaladeeyey muxuu ahayto madaxweynaha meel ayuu joogay hadaayto khudbad ayuu jeedinayay. Markaasu intuu khudbaddii hadlayay wuxuu yiri overreach muxuu ahayto gacan dheer ayay la soo baxday maxkamadda ay soo jeedinay muxuu ay qaaday. Markaas haddana wuxuu yiri watered down waa soo biyabiyeeyey camal. Ma hadda soo biyabiyeeyey maxaa waaye wixii leh waaye. So Muslim ban waaye nacayb ayaa loogu talagalay waddanka in dadka lagu kala fogeeyo ayaa loogu talagalay waxyaabihii uu ahaa oo dhan waxaas ayaa loogu talagalay. Marka maxkamadda waxay isticmaashay hadalladiisii la isticmaashay. Marka waxaa tallaabada xigta maxay noqon kartaa Department of Justice waxay qaadan kartaa appeal racfaan ayay qaadan kartaa. Racfaankana waa tii ayaantii la qaatay uma malaynaa inuu guuleysanayo this time. Waxa muxuu ahayd soomaalida hadalkii dhihi jireen maxay ribaadiya gees intuu kululihaa la gooyaa soomaahan ribaadiyaha wax markii kululihiina la gooya. Hadda kayskaani wuu dhintay marka oo waqtigiisii wuu dhacay. Uma malaynaayo aniga professionally sida ila tahay inuu ku guuleysanayo. Walaahi maanta beenta ma fiicno miis dhehayni waa lagu guuleysan doonaa sababtoo ah laba horey u la degtay. Labadii la degtay waxay ahayd green card-ka inuu saameeyey iyo inuu dadka muslimi gaal u kala saaraayo uu dhahayay dadka minority-ga laga badan yahay diimaha laga badan yahay haysta ayaan keeni doonaa hadhow markaan qaxootiga loo furo. In other words dadka aan muslimka ahayn sababtoo ah gobol wadamada uu celiyay muslim ayay majority-gooda tahay. Taas marka meesha markii laga saaray legally aaday u adkeed. Laakiin judge-kii hadalaa la hordhigay wuxuu yiri waxaan warkan waa war aan qancay waxa la hor keenaynaa waa war macquul ah sidaas darteed wuu joojiyey. Macnaheed maxaa waaye maba uu dhicinba muxuu ahay travel ban 2.0 ma dhaqan galaayo barito. Kii horeeto markii executive orders la sameeyo waxyaabihii kii hore chaos-ka bilaabay oo dadka isku khalkhalday oo wax walba haleeyay waxay ka mid ahayd memorandum-ka aad sidii loo dhaqan gelin lahaa ahayd lamay soconin kii hore. Kan wuxuu lahaa memorandum-kii ahaa sidii loo dhaqan gelin lahaa san yeel kan yeel keer yeel ahaa laakiin maba dhaqan galaayaba maxaaba la raacaaba horta. Marka intaasaan rabay inaa idin sheego marka green card ma saameynaayo muxuu ahayto wuxuusan dadkii fiisayaasha u xareysnaayeen dadkii dadkooda u dacwoonaayay qaxootigii all of that waxaasoo dhan muxuu ahayto saameyn kuma yeelanayaan orderka sababtoo ah orderkii ma dhaqan galaayo waa la joojiyey intuusan bagaarinba dhaqangalkeedii xilligii u dhaqan geli lahaa taasoo ah berito caawa midnayduna ka bilaaban lahaa. Marka su-aal yar wixii i weydiin lahaa insha allah dadkaan damcay inaan u yaro sharaxo inta badan inteena badan muxuu ahayta annaga wax CNN iyo MSNBC iyo aan wax wax ka fiirsanaa laakiinse dadka muxuu ahayta waayeelka iyo dadka aan luuqadda akhrin aqoonin oo kaleeto wixii ma akhrisan karaan ma dhegaysan karaan oo ma fahmayaan sidaasa. Marka inta badan videoyaashaan sameeya saasaan u sameeyaa. Marka wixii su-aali weydiinaya wax yarle ka jawaabaa su-aali horta green card-ka markii laga baxay waaba iga yaraadeenba moofta sacadi waxsan tanki obayo oo mahadsan tahay for how long Donald Trump has gone to be president. Wallaahi taas ma ogi laakiin impeachment haddii lagu sameeyo wuu bixi karaa oo muxuu ahayto waa laga saari karaa laakiin taas way adkaanaysaa sababtoo ah labada meelo awoodda legislatively laga xukumo waddanka labadaba waxaa haysta muxuu ahayto GOP ayaa haysata. Aada umahadsan tihiin waxaa u maleynaa maya hawaayi kaliya ma ahan federal muxuu ahayto court ayaa celisay federal court-ka powerkeeda waddankoo dhan ayuu gaarayaa samatar. Marka nationwide way blog lagu sameeyey inuusan dhaqan gelina marka hawaayi kaliya ma ahan waxaa waaye muxuu ahayto maraykanka oo idil waaye kontonka gobol iyo district of columbia kama dhaqan galaayo muxuu ahayto banka ama muxuu ahayto xakamaynta la celinayo dadka qaxootiga ah
dadka lixda wadan oo la celinayo sababtoo ah waagii hore Ciiraaq ay ku jirtay hadda waa laga reebay dadka marka lama celinayo waana wadanko dhan ma ahan in muxuu ahayto halk in Hawaii kaliya ma ahan hadalkii abi gambi waa arka waa dhameeyaa umaleenaya dadka dacwada u socota ma saameynay sababtoo ama dhaqan galaayo een haduu sa dhaqan galeen waxa waa dacwada sideedii u soconaysa horta dacwada dad badan aan su'aaliga weydiiyey dacwadan wax yar sharaxa dacwada waxay tagtaa waxay kala bax een saddex talaabo oo kala baxda qof marka uu dacwootido kaleeto ko application ka buuxinaysa petition ka wuxuu aadaya USCIS immigration ku aada immigration ka wuxuu yaalaa petition ka saddex bilood afar bilood markuu ugu yaraado shan bilood een muxuu ahaay mararka qaar kood saddex afar bilood yaalaa markay ayaga soo abruufaan meel wuxuu tagaa application ka la dhaho een muxuu ahaay visa center waa meesha waxa iska leh waaxda arrimaha dibadda een muxuu ahaay state department tiga ayaa laga xukuma meeshaas haddana case ku wuxuu oolayaa muddo ayadana dhowr bilood ah kabacdi safaaradda qofka loo dacwoonaayo wadanka ay ku taalo uu joogo wadanka ay ku taalo ayuu u gudbaa case-ka marka hadii case uu socday inta badan cases-ka een waqtigoodi maba istaagin ba process-ka laakiin waxa istaagi lahaa haduu dhaqan gali lahaa een order-ku wixii istaagi lahaa waxa waa visa bixinta bas ay istaagi lahayd laakiin ma istaagi lahayn prosesada kale meelaha qaar safaaradaha qaar way wadeen shaqada caadi ah u wadeen dad shalay dad la siiyay soo wacay kuwa darraad la siiyay laakiin hadda waxay ahaan laheedba ma dhaqan galayaan laakiin mar walba xasuusno arintii qaxootiga waxaa la joojiyay in qaxootiga 4 bilood la celiyo kaliya tii ahayd laakiin in qaxootiga 400 konton la kala reebay oo fiscal year-ka laga reebay half-key muxuu ahayto sababtoo ah 110,000 ayuu ballan qaaday Obama muxuu ahay Tommy ahayd miya I don't remember the number exactly lambarka si fiican uma xasuusto inta xasuusta kaliya waxa waaye 400,000 konton in la keeni doono qaxootigii uu ballan qaaday madaxweynihii muxuu ahay to horo tagay Barack Obama marka taas isma bedelin mar walba marka qaxootigii la keeni lahaa meel walba ha joogo een taas saameyn weyn ku yeelanaysaa laakiin qaxootigii in 400,000 la joojiyo taas way wuxuu een muxuu ta balaaga uu joojinayo uu een maxkamaddu joojisay laakiin ma ahan la dhimistii la dhimay qaxootiga tani saameyn kuma laha Supreme Court tii horeba muusan aadin een muxuu ahaay Cabdirashiid Cabdiabo kii horeba muusan aadin ma uu raba asaga san hore u sheegayba waxa marka horu raba inuu kala jaro xasuusna odagaan waxaa soo doortay gobolladan dhexaa laga soo doortay anaga oo hayaan deganahay sida Ohio een muxuu ahayto Wisconsin een gobolladan kaleeto oo south-ka ku yaalo oo dadka reer baadiyaha ah oo dadkii warshadaha ka shaqeyn jiray ay degan yihiin laga soo doortay muxuu u ballan qaaday inuu dadkan aysan aqoonin oo diinta kala haysto oo dharkan ka duwan qaba uu ka celin doono wadanka marka waa inuu ballantii oofiyaa sababtoo ah odag wax kale laguma soo dooranin siyaasi ma ahan lacagtiisa uguma lacag badna dadka caqli definitely ilaaha oogsida ugu jiro muxuu yahay wixii kale ma kala yaqaana cabsiyaa lagu soo doortay maadaama cabsi lagu soo doortay taas waa inuu oofiyaa dadka soo doortayna u xasuusno mar walba dad wax akhriya ama aqoontoodu ay high school dhaafsiisan tahay ma ahan oo dugsiga sare ma dhaafsin intood qaarkood xitaa kamaba bixinba waa gobolada ee daroogadu ku badan tahay aniga hadda gobolka naga daroogadiisa aad bay u koraysaa sababtoo ah gobolka warshadaha ku ool jiray warshada badanaa ku ool jiray warshadihii kulligood waxay noqdeen waxaan loo baahneyn sababtoo ah dunyada kontonkii sano boqolkii sano waxba isbedela marka ayaga waxay rabaan wixii boqol iyo konton sano laba boqol oo sano ka hor shaqeyn jiray inay hadda shaqeeyaan like warshada hadda kaba soo qaad kodak oo kale warshaday lahayd alaabaa lagu sameyn jiray filimka lagu sameyn jiray dadaa ka shaqeyn jiray hadda wax walba iPhone-kan ay ku jiraan marka warshadii dib uma shaqeynayso dad noocaas ah ninkan marka soo doortay ayagii ayuuna ballantii u oofinayaa marka lagama u maleynayo inuu Supreme Court-ka aadi doono oh thank you Abu Hassan aad u mahadsan tahay
asaliga goes from case to case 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 ay ku xiran tahay maxkamada judge ay ku xiran tahay case kaaga suu adag ay ku xiran tahay and ayaandu way to hadaladi maxay to order ki kale to uu soo saaray oo dadka loogu musaafurinayay asaliga uu ku jiray sababtoo ah wuxuu yiri dadka intaab qabtaan la iska siideenayo hal la daayo hal la qabto hal la celiyo isla markiiba iyo hadii qofkii uu dhaho khatar aad jirto khatartu waa in khatar zaaid oo la taaban karo la cadeyn karo ay tahay taas inay saameysa laga yaabaa laakiin case-ka haduu maxkamaddu joogo saameynsaas u sii farabadan kuma yeelanayso maxkamaddaas ayay ku xirantahay iyo jaajka meeshaas jooga lotariga wallaahi ma soo fiirinin lotariga no, thank you. Aada umahadsantihiin soo dhawaada. Ha, green card waa taa idin sheegay. Case hataa travel banki horuu ku jiray waa tii la celiyay. Kan kuma buu u jirinbo oo wax shuqul ah haba yaraatee kuma uu lahan. Marka waa bixi kartaa qof walbo meeshaa rabtid waad aadi kartaa waad soo noqon kartaa. The usual harassment waa lagugu sameynaa oo waa lagu dhibaa mar walbo. Always second screening ee dadka u qabtaan. Taasoo kale maybe. Laakiin wax zaa'id oo adig gaar kugu ama jiraan laga yaaba ha dadka xiran in la celiyay u badan tahay deportation kiisa muxuu ta dardar weyna la geliyay oo aad ayaa muxuu ahay to dadka loo musaafirinayo loo celinayo abo lotariga fiisaha taas ma qaan lotariga inaan soo fiiriyo waayo mar aan usually waxaan soo akhrinayn ma sheego lotariga wallaahi ma qaano ma maqlin wax ka hadlay lotariga marna lama soo qaadin marka in la celin doono iyo in kaleeto ma aqaano waa tii ayaantii khudbadii markuu jeedinay u dhahay immigration-ka waxaan ka dhigi doonaa merit based oo dadka siday u kala xirfad badan yihiin aan u keeni doonaa I-94 ka hadii aad wadan kale ka timid like Soomaaliya ka timid ama wadamadaas oo kaleeto oo la celiyo kale ka timid passport I-94 kaligiis laguma baxo ama waxaa lagu baxaa passport wadanka aad u dhalatay ah ama wax la dhaho travel document oo la buuxsado oo la sugaa ku baxaysa I-94 ka kaligiis laguma baxo laakiin waad bixi kartaa oo I-94 kaaga haysta haddii inta travel document buuxsatid lagu soo diray ama passport kale aad haysatid waad ku bixi kartaa waadna soo noqon kartaa aada umahadsan tihiin dadka qaxooti hadday yihiin oo qaxooti markuu yimaado sharcigiisa wuu haystaa qofka qaxootiga saameyn kuma lahan yes dadka isqaba way iskeeni karaan naagta ninkeeda way keeni kartaa ninkana naagtiisa wuu keeni karaa ha waa laga yaabaa in la celiyo lawyer-kaaga taas kala tashada anisaan idin sheegay haddaba wax lay akhriyaa warkaaga batay moogi ani lawyer mi ihi anigana dadka inay u qaataan inaan lawyer ahay oo aniga tala celinteyda ama taladeyda ay u qaataan lawyer oo legal advice inay tahay waxa waa isku dayaa inaan intaan baari karo baaro aan war hadhow xitaa aad markaan waxa qofka u sheegay xitaa waxaan jeclaa inuu intuu la tago uu raadiyo warkaan sheegaya inuu run yahay in been kaleeto verifiable information inay noqoto oo kaleeto laakiin aniga haddaba qareen maahi lawyerna maahi aada umahadsan tihiin exactly muxuu hayto ringarin kaarka dadka waa laga yaabaa in la celiyo case case ay ku xiran tahay taas ani ma aqaano wax aniga mar walbo wax ilaa ay hor yaalaan muxuu ahayto talo kama bixin karo oo aan muxuu ahayto in waa u dhundulela arrimaha immigration-ka aad waxaan uga warqabo waaye inta badan laakiin se taas waxaa la weydiin karaa lawyer-ka qofka loo qabtay ha la weydiiyo waana dadka in la celiyo way u badan tahay yes wala dardargeliya saa idin sheegay hooyoyo ilmaheediyaa la kala reebooyaa waa taan horey u sheegayaan horeeto naagaa intay maxkamad tagtay nin dilay oo qabay ee ka raadsatay inay restraining order laga siiyo oo laga celiye uu ninkii intuu ice wacay maxkamadda dhexdeedii laga soo qabtay naagta haddii marka taas la sameynayo dad dhalinyaro ah oo ilmana aan haysan xabsi ku jira in la celiyo aaday u badan tahay yes
green card ka waa idin sheegay people su'aalo mar laba kama jawaabay kala green card waa lagu bixi karaa yes aad u mahadsantihiin waxaan sameynaa marka waxaan akhriyaa inta wax akhriin karo waana dul maraya hadalkii aan iri school background kayga biology saxaafad ma baranayn saxaafad laakiin waligay ugu jirtay waxaan ku dhashay waay good morning sadiq qofka caruur u dhalay ha kayska madama la xiray in orderkii marka lan ku celinaa saameyn ma yeelanayo wax walba sidee January 27, 2017 ayay ahayd maalinkii orderkii koowaad uu soo saaray waa tii muxuu ahayd haddana uu bologareeyey jaajkii joogay Seattle Washington haddeertaana mid jooga Hawaii ah hadaayay tixiray macnaheeda markuu maxaa waaye January 27, 2026 sidee xaaladda ahayd ilmihii la keenay naagtii ninkii isu dacwoonay dadkii green cardka ku baxay wax walba sidii ahaayeen ay ku noqonayaan maxaa tahay wadada u furan ee wasaaradda cadaaladda Department of Justice inay raacfaan qaadato ma ku guuleysan doontaa haddii kayska hadda la bologareeyey mid waliba dadka intiisa badan oo ani aan ku jiro aan u maleynaynin xataa in la bologareyn doono sababtoo ah kii hore waxyaabaha la degay kan ka maqan muxuu ayta ila ma ahan inay ka guuleysanayaan professional opinionkayga ani saasay ila tahay laakiin wax walbaa dhici kara Trump iyo Iran ku jirnaa wax walbaa la iska fiirshaa wuxuu abiil aadi karaa tomorrow morning sidee looyarada laakiin mid xasuusno ayaan dhaweyto waa tii uu Jeff Sessions afartan iyo lix lawyer oo Obama uu soo doortay oo federal lawyer isoo gabayan muxuu haytaa maxkamadaha federaalka jooga waa tuu Jeff Sessions yiris casila marka dadkii shaqooyinkan qaban jiray oo dawladda ku difaaci lahaa maxkamadahan ee goboladu ku dacweynayaan intoodii badneed way tageen taas macnaheedu maxaa waa dad dhalinyaro ah oo wixii experience u lahayn oo kala daadadsan inay maxkamadii yimaalaan laga yaaba oo un shaqo aan aqoonin wixii waa tii ayaan jimcadii maahad markii dhahay ha jimcadii ahayd markuu dhahay is casilay kiimani soo tagu is casilay kuwa kale I don't remember exactly kuwa is casilay laakiin qaar is casilay oo wada wuxuu yiri resignation waa inaad soo wada dhiibtaan kulligiin way tageen marka marka meesha waxaa jooga junior lawyers dadkii ayaga ka hooseeyay ayaa ahaayay xilkii marka justice department case does not look so good marka waxa sameena assalamu alaykum my US citizen my husband lives out of the country I want to know if I could still come yes we man kara fadlan no come on people wixii la ku soo celcelinaysaane sharcigii waa la laalayaa saas a better word kelimadaas aba ku fiican taan dhahayaani guys I try inaan wixii dadka intaa caawin kara aan caawiyo qofkii aan su'aal qabin waa ka baxayaa marka insha allah haddii ilaahay idmo dadka turkiga joogo qofka fiisa waa lagu imaan karaa sababtoo ah kayskii wixii dhan dibaa loo celiyey muxuu ahayto asaga ma dhaqan kaysk ma dhaqan galaayo orderka subax bari subax amarkii madaxweynaha ma dhaqan galaayo everything sidoodiyey muxuu ahayto ahaanayaan oo wax isbedelay haba yaraaday ma jiraan waa baxa insha allah khayr badan aan idin rajaynaa wax walba waa sidoodii marka green card waa lagu bixi karaa fiisihii sidiisii waaye qaxootigii waa la keenaa inkastoo half laga dhigay oo la kala baray dadkii isu dacwoona dacwooyinkoodii way furan tahay safaaradaha qaar leesay noqdeen haddii marka safaaradaha ay idiin muxuu ahay ta dhaheen waxba la xiray oo horey idiinku sheegeen oo waa la xiray waxba ma bixin doono ay dhaheen email u dira always soomaalidas adinka waxaa jeceshina wax wacdaan laakiinse muxuu ahayto sida dowladaha
waxyaheeda kala duwan wax looga helo waa email. Emailka because waa traceable, waa easy, qof haduu iloobi karaa inaa soo wacdin kara, imaa soo wicin haduu rabo ku dhigi karaa, laakiin emailka telefoonka qabanaysaana dhararago siine waa soo saaraysaa. Email la u dira, waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan, good night, thank you guys.